وعنا ونكسنا قيارتا هودا نقل حريرتاي كنا سو دوادا شاعية ونشو هذا يقول سبتهاي سبسكرايب يسار كل يديبكم مجرسين يسوينا سبسكرايب يسارتو سيدو كلا هداد فيسبوك يقطع وانا يسانا فالو إنا يسارتو واحد باتا أوكسو غاري دونا مجرتو خير الله كسيو إن شاء الله إن أفبكيلة جدبال وحاولي هاي ورقدة كريمنال ريكوردكا ميالا إسكربا أما سكنانتا dhalashada also miyaa la iska rabaa soo laba su'aal oo isdaba saaran ayuu na weydiinayaa wuxuu leeyahay warqadda criminal recordka ee booliiska miyaa la iska rabaa sidoo kale wuxuu leeyahay sugnaanta dhalashada miyaa la iska rabaa number 1 su'aasha koowaad warqadda criminal recordka waa laga rabaa inaad keento waxaana maaragtay sida ayaan u kala qaadaynaa marka number 1 marka lagu weydiinayo warqadan oo criminal recordka ogow waxa la weydiinayaa waxay tahay 6 bilood u dambeeyay meeshaad ku nooleed tusaale marka waxaad ku nooleed Turkiga bishii koowaad labaad saddexaad afaraad ilaa shanaad waxa ku nooleed Turkiga waa ka soo guurtay waxa imaatay xamar matii xamar baa laga doonayaa mise tii Turkiga laga doonayaa so waxa la fiirinayaa 5 bilood 6 bilood u dambeysay xagee ku nooleed 6 bilood so bisha koowaad ayaan dhahnay ilaa iyo shanaad laakiin koowaad ka horna xamara ku nooleed xamara ka baxday Turkiga tagtay 5 bilood ayaa xamar Turkiga soo joogtay kadibna waa soo laabatay xamar ayaad ku soo noqotay matii xamara laga doonayaa mise tii Turkiga waxa laga doonayaa tii xamar ayaa laga rabaa okay hadii aan dhahno marka Turkiga ayaa 6 bilood ku nooleed tii Turkiga ayaa laga rabaa markaas Muqdisho laga marrabo because 6 bilood way ku xirantay so 6 bilood u dambeeyo 5 bilood wixii ka yar lama rabo macnaheedu waxaan ula jeedaa magaalo marka aad ku sugan tahay saan hore u dhahnay xamar ayaad ku nooleed in badan waad baxday waxaad tagtay Turkiga Turki 3 bilood bes ku nooshahay ma Turkiga laga rabaa mise waxa laga rabaa xamar midi xamar laga rabaa marka I think in la fahmayo hadalkayga so hadii laakiin 6 bilood iyo wax ka badan aad ku nooleed Turkiga markaas tii Turkiga ayaa laga rabaa sida marka way cadahayaan filaaya taa waa la fahmay hadaan la fahmin qaybta commentiga inoogu soo qor si aan dabagal badan u sameeyno insha Allah sugnaanta dhalashada miyaa la iska rabaa wallahi sugnaanta dhalashada waa la iska rabaa wadamada kale waa laga rabaa Soomaalina waa laga rabaa laakiin wax yar Soomaali dhibaata iska yara haysato Soomaaliya record malahan oo dhalashada tusaale ahaan Soomaaliya 30 sano u dambeeyay dadka dhasha recordkoodii lama diiwaan geliyo hatta kii laga yaabaa 5 habeen ka hor dhashay in recordkiisa aan la diiwaan gelinin oo si kale uu ku dhashay oo isbitaalka uusan ku dhalanin so Soomaaliya baadama iska burbursaneed wadan burbursanay iska ahayd badna warqadda dhalashada Soomaaliya waajib ma ahan laakiin si kale ayaa loo isticmaalaa oo ah waxaad rabtaa inaad hesho marqaatiyaal hadii dhalashada aan haysanin waa ogahay dad badan oo Soomaaliya dhalashadeed aan haysanna jiro ana kamid ah Soomaaliyan ku dhashay warqad dhalasho wiligeygana ma arkin laakiin dadka dawladda oo burbursan dhashay record ma laga haya may laga ma hayo so maxaa la gudboon inay sameeyaan waxa la gudboon inay sameeyaan waxa marqaati u noqon kara adeeradoodii 4 qof iyo ka badan ayaa marqaati laga rabaa so adeeradooda marqaati noqon kara hooyadooda marqaati noqon karta deriskoodii ayaa marqaati noqon kara haday deris ay haystaan hadii kalena adeero abtiyaal eediyaal dhammaan marqaatiyaal ay noqon karaan warqaday qorayaan oo ay ku qacayaan marqaati in ayaga ay og yihiin in waqti hebel wiilkan uu dhashay Soomaaliyana uu ku dhashay Soomaalina ku dhalatay waa loo yeelay laakiin inaad waqtiga dhalatay wixii marqaati waa la iska sameystaa ujeedadeedu waxay tahay inaad iska sameysato warqadaasi muhiim bay ku tahay hadii lagu weydiiyo war aniga waa ogtiin Soomaaliyan ku dhashay Soomaaliyana record lama sameeyo laakiin in waqtigan aan dhashay waa kana
caddaynteydii oo waalidkaygii ku martay marakacaya in aan xilligan dhashay dhag waa bixinaysaa waayo qof kale ogaan kara ma jirto xilliga aad dhalatay aan ka ahayn ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo hooyada iyo aabbaha iyo gabadhii markaa umalisada ku ahayd so intaa haddii la helo enough weeyaan so afbakayle jid baale su-aashaadii waa kaas saciid xaaji jaamac su-aashiisaan u gudgalayaa labada isqabta ayuu yidhi haddii midkooda aan haysanin warqadda jaamacadda ma dhibaa marka ujeeddadu waxay tahay oo saciid uu ka hadlayo haddii labadan ruux ay isla xaraystaan laakiin midkooda uusan jaamacad warqad ka haysanin ama warqad waxbarasho aanan haysanin ma dhib baa ka imaanaya maya runtii dhib kama imaanaya tusaale ahaan marka haddii adigii reerka aabba u ahaa aad jaamacad ka soo baxday xaaskaagiina aad ku hoos qoratay then qofka su-aalaha la weydiin doono informationka laga rabe oo dhan qofka marka aabbaha ka ah oo applicationka madax ka ah waay horta taa in la ogaado hadday muhiim u tahay applicationadan la sameynaya ee dv lotteriga qofka madaxa ka ah reerkaa hogaaminaya oo householdiga qofka u sareeya meesha ah ayaa laga doonayaa interviewga inuu galo ayaa in mashruucan oo dhan asaamaraya haddii gabadha ay gaarkeeda u xaraysatay adigana lagugu hoos qoray haddana dhib kama imaanaya laakiin ogow mar kasta qofka reerka u sareeya ayaa su-aalaha ugu badan ku dhacayaan iyo requirementiga ugu badan asay ku dhacayaan kuwa kale waxba lama weydiinayo interviewgana badna caruurta yaryar maba la wareystaba wixii under ageka loo yaqaano 18 jirka yar maba la wareystaba okay engineer cusmaan gaabshe isagana wuxuu yidhi ka waran haddii aan gaar u xaraysto anoo reerka ay igu darsadeen ama igu xaraysteen okay horta su-aashan aad baan rabaa inaan waxyar u dul istaago oo 2 daqiiqa ama 3 daqiiqa aan dul istaago hadday macquul tahay su-aashan waa kala saaraynaa marka waxaan u kala saaraynaa haddii adiga 18 aad tahay ama 19 tahay ama 20 tahay ama 21 tahay reerka way kugu xaraysan karaan aabba iyo hooyo iyo adiga iyo caruurtiina kale waa geli kartaan isku tiimaa noqon kartaan geeskaagiina waa u xaraysan kartaa wax dhibaato ah oo kaaga imaanayo ma jiro maxaan ku dhahay 19 aad tahay 18 aad tahay maxaa lahaa 20 aad tahay 21 aad tahay hooyo aabbi iyo ayaa la xaraysatay gaarkaagina waad u xaraysan kartaa okay taa waa taas okay ka waran haddii aan 19 ahay ilan dad badan oo 19 ah 18 ah 20 ah 21 oo xaasliyaal ah jiro adoo markaa 19 ah ama 18 ah ama 20 ah ama 21 ah oo xaas leh hooyo aabba ma la xaraysan kartaa maya lama xaraysan kartid waayo waxaaba tahayba family adaaba family ah adaaba meel dhan aabba ka ah meel dhan aad madaxweyne ka tahay soo meel aad madaxweyne ka tahay ra-iisul wasaare kama noqon kartid meel aad madaxweyne ka tahay wasiir kama noqon kartid sidaa ogow horta okay haddii marka aad guursanin hooyo aabba waa la xaraysan kartaa gaarkaagana waa u xaraysan kartaa ka waran marka haddii 21 aad ka weyn tahay hooyo aabba ma la xaraysan kartaa maya lama xaraysan kartid waa madax bannaan tahay gaarkaaga u xaraysanaysaa reerka waa ka baxday sideedaba bannaan haddii aad 21 gaarto oo aad guursato ama aadan guursanin oo 21 aad gudubto reerka waa ka baxday okay taa waa taas so sidaas ayay sheekada u socotaa oona loo kala xaraystaa waxaan dhahay haddii adiga qof weyn tahay 18 19 20 21 oo aadan guursanin hooyo iyo waa la xaraysan kartaa gaarkaagana waa u xaraysan kartaa haddii aad guursatay hooyo aabba lama xaraysan karto adaa meesha madaxweyne ka ah ha ka noqonin xildhibaan iyo wasiir okay marka taa halkaas aan uga baxayaa wixii su-aalaha qaybta commentiga inoogu reeba wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu